بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتها وده هنجد جيسان إساي كسو دوادا وارك الدهور نمو إيه ريديو هرقيسة وقضى بدها ورارك وقضى وارك الرولانا وحاكم ذا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisi ay ku weheliyeen masuuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda ururada bulshada rayidka ah iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka ayaa waxa uu kulamo kala duwan u la yeelan doonaa madax sare oo ka tirsan dalka Mareykanka kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaasha gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa xarunta baarlamaanka kulan waxay kula yeesheen maanta wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in Ukraine ay gacanta ay ku hayaan in ka badan 6900 oo ajnabi oo ka kala socda 16 wadan oo adduunka ah kuwaasi oo ay adeegsanayaan gaashaanbuurta NATO sida ay sheegtay shabakadda wararka ee Russia Today. Saraakiisha dowladda Ciiraaq ayaa maanta sheegay in 10 gantaal oo balaastig ah ay ku dhaceen caasimadda Kurdiyiinta ee dalka Ciiraaq meesha lagu magacaabo Irbil. Ugu yaraan 72 qof ayaa lagu dilay weerar looga shakisan yahay in ay qaadeen jabhada ATF oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ee qaaradan Afrika. Khiyaartan dhageysanaysay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garoodaan warkii oo fidsan. Warka dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisa ay ku weheliyeen masuuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda ururada bulshada ee rayidka ah iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka ayaa waxa uu kulamo kala duwan u la yeelan doonaa madaxa sare oo ka tirsan dalka Mareykanka kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan qadiyada Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland waxa uu khudbad dheer uu ka jeedin doonaa macadka caanka ah ee Heritage taasi oo ay kaga hadli doonaa guulaha Soomaaliland ay gaadhay muddadii ay ka madaxa banaaneed qaybaha kale ee Soomaaliya sida oo kale waxa uu sharaxi doonaa xiriirka dalka Mareykanka iyo Soomaaliland wafdiga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi muddada ay joogan dalka Mareykanka waxa ay kulamo ay la yeelan doonaan jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Mareykanka iyo daneeyasha dimuqraadiyadda Soomaaliland dhawaan ayay ahayd markii Soomaaliland ay booqasho ay ku yimaadeen wafdi heer sare ah oo ka socday Kongareeska dalka Mareykanka oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Soomaaliland dowladda Soomaaliland ayaa xafiis diblomaasiyadeed waxay ku leedahay dalka Mareykanka kaasi oo ka shaqeeya danaha Soomaaliland ee ku aadan dalka Mareykanka iyo isku xirka jaaliyadda Soomaaliland ee dalkaasi safarka madaxweynaha muddada uu dalka Mareykanka uu joogo iyo kulamada uu la yeelan doono madaxda iyo khudbadaha uu jeedin doono ee waxaan kala socon kartaan telefishinka qaranka radio Hargeysa iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka mudanayaasha gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa xarunta baarlamaanka kulana kula yeeshay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cumar Cabdullaahi Badeh ayaa mudanayaasha gudi hoosaadka gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland faahfaahin ka siiyay waajibaadka wasaaraddaasi qorsheynta qaranku ay ugu xilsaaran tahay qaranka Soomaaliland oo ay ka mid yihiin in wax la qorsheeyo halka ay jiraan gudi wasiirra ah oo madaxweynaha qaranka Soomaaliland u eegmada horumarinta iyo dejinta siyaasadda qorsheynta guud ee dalka iyada oo wasiirku uu tilmaamay in ay gacanta ay ku hayaan qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka dhinaca kalena wasiir Cumar Badeh waxa uu ka warramay biyo xireennada iyo sida oo kale ceelasha laga qoday dalka gaar ahaan biyo xireenka gobolka Gabeelay oo ay xukuumadu ay ka hirgelisay in madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasadiisa uu lahaa arrintaasi oo wasiirka qorsheynta uu xusay in abaarta soo noqnoqotay waxay ka tari doonto iyadoo wasiirku uu xusay in gobolada Awdal Maradjeex Hawd iyo sidoo kale ay ka soo sameeyeen xog ururin dhinaca baahiyaha ah halka wasiirku uu xusay in imanka ay gacanta ay ku hayaan qorshaha horumarinta 2022 ilaa iyo 2026 qorshahaasi oo tilmaamay in wasiirku uu ka mid yahay ahmiyad ballaaran u leeyahay bulshada Soomaaliland iyadoo wasiirku sharaxaad dheer uu ka bixiyay mashaariicda sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee SDF ay ka fuliyeen gobolada kala duwan ee wadanka gabagabadiinaha gudoomiyaha gudiga joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland xildhibaan Dayiba Xasan Axmed ayaa uga mahadceliyay qaabkii fiicnaa ee mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranku ay u soo ajiibeen gudigaasi ayada qaxuntiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qorshaha 5 sanadood ee soo socda ee ku hawlgeli doonto hay'addaasi
xafladdaasi dafurka iyo faafinta qorshaha shanta sanadood ee hay'addaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socday xukuumadda laamaha amaanka hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqeynta ay leeyihiin iyo marti sharaf kale waxa ugu horeyn halkaasii ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo gudoomiye ku xigeenka hay'addaasi maxamed zahali iyo faadumo abdullahi kuwaasi oo ka sheekeyay dhammaantooda qorshaha iyo qaabkii loo soo diyaariyay waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNDP UNHCR IOM DRC iyo MRC kuwaasi oo dhammaantood mas'uuliyiinta hay'addaasi uga mahadnaqay wada shaqeynta dhow ee ay leeyihiin geesoodana waxa halkaasi kelmado kooban ka jeediyay taliyaha ciidamada socdaalka iyo taliye ku xigeenka ciidamada badda ee Soomaaliland sareeyo guuto maxamed cismaan caalin dayib iyo xasan cali awad oo iyaguna dhinacooda sheegay in ay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ay hawlu ku hawlantahay dowladda sidii qorshaha horumarinta ay uga turjumi lahayd gudoomiyaha komishinka maamul wanaaga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Liban Ismaaciil iyo Maxamed Cabdullaahi ayaa iyaguna madashaasi kelmado kooban ka jeediyay gabagabadiina waxa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiri iyo Torno oo sheegay in qorshahani uu yahay kii lagu hagi lahaa hay'addaasi shanta sare ee soo socota isagoo oo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku oo kula dardaarmay hay'adaha ay wada shaqeynta ay leeyihiin in ay qorshahooda soo socda ay ku saleeyaan in ay xal waara loo helo dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha ee dalka ku wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Xasan Nuur ayaa maanta dafray kana dafray magaalada Barbara shirka wada tashiga diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee qaybta saddexaad ee gobolka Saaxil waxaana ku wehelinaya wasiir ku xigeenka mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil iyo maayir ku xigeenka degmada Barbara shirkaasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee gobolka oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka isuduwayaasha hay'adaha dawladda xarumaha waxbarashada ee ay ka mid ka yihiin dugsiyada farsamooyinka iyo jaamacadaha ayaa waxa kale oo joogay xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo ganacsatada dalka ugu horeyna waxaa shirka ku soo dhaweeyay ka soo qayb galayaasha isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Saaxil mudane Cabdalle Yasiin intaasi kadibna waxaa warbixin kooban oo ku saabsan ujeedada kulanka iyo shaqada la qaban doono mudada wada tashigu uu goobta uu ka jeediyay xubno ka tirsan guddiga qaranka ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee qaybta saddexaad mudane Cabdi Fataax Suldaan Aadan Faarax intaasi kadibna waxaa kelmado kooban ka jeediyay kulanka wada tashiga maayir ku xigeenka degmada Barbara mudane Nuur Cadahe isagoo oo tilmaamay in muhiimadda ay leedahay in shantii sanaba la dejiyo qorshaha horumarineed waxana uu maayir ku xigeenku u faahfaahiyay sida ay isugu xidhan yihiin qorshaha qaranka isla markaasina mudnaanta ay ka soo bilaabeen heer degmo maayir ku xigeenku waxa uu ku dhiirigeliyay ka soo qayb galayaasha in ay dadaal ay geliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen mudada uu socdo wada tashigu intaasi kadib waxaa ka soo qayb galayaasha si rasmi ah u soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Saaxil mudane Axmed Maxamed Xaashi gudoomiyaha gobolka ayaa si qoto dheer u dul istaagay mudnaanta ay qaranka ay u leedahay in la dejiyo qorshaha horumarineed isla markaasina waxa uu faray mas'uuliyiinta gobolka ee ilaa iyo heer degmo in ay u dhabar adeegaan mudadaasi uu socdo wada tashigu waxaana uu bogaadiyay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka dadaalka ay gelisay sidii ay wada tashigan uga hirgelin lahayd gobolka ugu dambeyntiina waxa kulanka si rasmi ah u furay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Xuseen Nuur wasiirku waxa uu tilmaamay in muhiimadda kulankani uu yahay sidii loo ogaan lahaa waxa ku saabsan gobolka isla markaasina wada tashi loona sameyn lahaa qaybaha kala duwan ee gobolka wasiir ku xigeenku waxa uu ku booriyay ka soo qayb galayaasha in ay aqoontooda iyo kartidoodaba ay geliyaan mudadaasi uu socdo wada tashigo warkaasina waxaad kala socotaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wararka dibadda wasaaradda difaaca ee Ruushiya ayaa waxa ay sheegtay in Ukraine ay gacanta ay ku hayaan in ka badan 6900 oo ajnabi ah oo ka kala socda 16 wadan oo adduunka ah kuwaasi oo ay adeegsanayaan gaashaanbuurta NATO sida ay sheegtay shabakadda wararka ee Ruush ee Russia Today shabakadda Russia Today waxa kale oo ay sheegtay in ay sidoo kale shaqaalaha in ka badan konton maraakiib shisheeye ah ay ku xayiran yihiin dekedaha dalkaasi sida uu sheegay madaxa xarunta ruushka ee maamulka difaaca ee qaranka
جنرال كاسي وحا وانتاسي او قدره ان داد كاسي اي كو حيرين يهين دكدها اي كسو كلاجيدان دلالك ازربيجان غريغ جورجي اندي لبنان سيريا تركيا فلبين جوميكا اي ودمكالي او دور آن لنا عكلانها أورورك ناتو ها أي حقيقيه إن أي كقيب قادن دونان دولتوس نوروي أو أي كقيب قادن أيان إلا أي صدن كن أو أسكريه لباتن ديار لبات بقل أو ديار دود إيا كنتن مركب كواسي أو كدعي دونا أفر يتبن كم بيشا معج دالك عزي سيدا أي كورن تاي شبكة ده وراركا إيه العربية saraakiisha dawladda Iraq ayaa maanta sheegay in 10 gantaal oo plastic ah ay ku dhaceen caasimadda kurdiyiinta Iraq ee Erbil ila ay hadda dawladdu ma ay sheegin waxa qasaare ah oo ka dhashay duqeyntaasi kadib markii 10 gantaal laga soo tuuray meel ka baxsan ciidda Iraq ma jirto cid sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi iyadoo oo aanay jirin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan weerarkan afayeenu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay weerarkan mid fool xuma ah isagoo tilmaamay in aanay jirin cid Mareykan ah oo waxa ku noqotay gantaaladaasi ciidamada Mareykanka ee fadhigoodu u yahay garoonka caalamiga ah ee Erbil ayaa dhowr jeer oo hore la kulmay weerar gantaalo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo saraakiisha Mareykanku ay ku eedeenayaan kooxaha ubaysan ee Iran taabacsan balse laga ma warhayo weerar noocan oo kala markii ugu dambeysay ee gantaalada plastic ah ee ay lagu beegsaday ciidamada Mareykanka ayaa waxay ahayd bishii January ee sanadkii 2022 warkii oo akhyaarta hanigaysanaysa ayaa kala socoteen radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa naga intaas